odayaal waxaa halkan hortiina ka muuqda ama aada shaashadda ka aragtaan cutubyo ka tirsan ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya oo barkulan isugu yimid run ahaantii kuna howlqaybsanaya. Meeshan waa ciidamo ka mid a ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya, waxa ay qaadanayaan howlgalladii ay u bixi lahaayeen ayaa waxaa siinaya saraakiisha ciidanka qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya, sidaa ay ku howlgelayaan sarkaal waluba isaga ayaa awaamiirta siinaya cutubka ama hurinta uu isagu ka yahay taliyaha. Waa ciidan dishibiliin iyo nidaam ciidan oo habaysan leh, weliba aada u dhisan. Waa ciidan diyaar u ah sidii ay bulshadooda uga korqaadi lahaayeen heeriyada gumaysiga madow ee Abasiiniya. Waa ciidan runtii leh xirfado kala gedisan. Halkan hortiina waxaa ka muuqda qaar ka mid a ciidamada xoreynta ogaadeenya, weliba qaybta hubka culus xambaarsan. Tayada iyo jiritaanka ciidanka xoreynta ogaadeenya run ahaantii waa mid isu dheelitiran. Waxaad arkaysaan in ciidankani ay ku qalabaysan yihiin hubka culculus ee weliba darandooriga u dhaca. Waa ciidan leh awood iyo weliba xirfad militari. Ciidankani waa ciidanka hoogga iyo ba'abaday ciidamada gumaysiga Abasiiniya, kuwaasi oo hadda ka hor loogu yeeri jiray libaaxa Afrika, balse ciidanka xoreynta ogaadeenya ayaa ka bedelay magacii ahaa libaaxa Afrika, waxaanay u bixiyeen bisadaha Afrika. Ciidamada wayaanuhu karti iyo awood uma laha in ay u soo bareeraan ciidanka qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya. Run ahaantii waa kuwa aad aragtaan ciidamada geesiyiinta ee jawxo oo iyaga oo fara badan hortiina ka muuqda. Dhulka maysaga alaha ma nagaalahayn, raggu dhulka ugu yimid buu la doodhayaa, mas-uulkiiyo madax jooho wuxuu dafirahayaa. Mulatarkaano oo kaciyo wiilashuun habaran, mulatarkaano oo kaciyo gabdhuhuuna harag, afjeex midhan iyo inehe yaa ka wada sitaan, ballan ku qaade eeninehe sanka ka duuraan. Go'aan buu ku gaadhay inuu ciidda hooya dego, mulatar baadi idayiyo jawxa wada jirkeed, inuu godharaadi inuu haadi maqaladiis, kamuna jawaabinoo way jirdilayaan. Dhibicyo roobi iyo markeehe cadhsidii daheen, kumaynan gurguuranine guuraday mareen, kamaynan habsa aminehe hawshi way guteen, inay shinihi ishida halkii lasoo qadeen, inaa dhulka lalasimoho dhaawicii naceen, inaa dhulka lalasimoho firxadkii qabteen, adduun weynaha ogoho wuu aqoonsan yahay. Saliiddeenna iyo shidaahalka dhulka ku jira, saliiddeenna iyo shidaahalka dhulka ku jira, inaan koob la dari kareen waad ogsoon tihiin. Rag baa ushii idayoho ciidda horay u galay, rag baa gaadhka wali hayoho goobihii fadhiya, rag baan baa go'odayo baylka furi karayn. Ayobalaayo obalaay obalaay haddaba, dalaay jidhka egiyoho waan jidhoy hayaa, kuwa aabbo ood la dilay hooyadood la dabay, kuwa gaygo odayo gurigood la gubay, kuwa silig lagu dayoho daldal loogu daray, kuwa la bire eyayoho gawrac loogu daray, kuwa la juge eyayoho jirdi loogu daray, kuwa jalka lagu ridoho ka jawaabi karin. Oonaliftaad maqashay baahan ku macnayn hayaa, oonaliftaad maqashay baahan ku macnayn hayaa, bambada olale ay sabeer kay ku wada sitaan, bambada olale ay sabeer kay ku wada sitaan, alla haddayste ee difaac adag bay galaan. Waxaad aragtaan saraakiisha ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya oo siinaya salaan
qaar ka tirsan saraakiisha sare ee ciidanka xoreynta ogaadeenya run ahaantii cadadka iyo tirada ciidan ee hortiina ka muuqata waa mid farax gelinaysa wadaniyiinta reer ogaadeenya meel kasta oo ay joogaan taasi oo dhiirigelin weyn u ah qof kasta oo jecel xornimo gaarsiinta shacabka reer ogaadeenya sida ay isu dhehelahayaan jaanta ciidanka qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ayaa waxaa garanaysaa inay yihiin kuwa leh tababar iyo khibrad aad iyo aad u heer sarreysa. Wiila sharaame istee ci doore ku jira wiilasha qoriga odayo ku qalalay dirays wiilasha ceshka hanuuniyo cuntaan haqoon wiilasha gogole edhigtaan guri aan haqoon wiilasha guur lagu ursadiyo guri aan haqoon wiilasha orido odayo ubadaan haqoon wiilasha caalamka odayo ciido wiilasha caalamka odayo ciidaho yaraba xasiiska ila aayo caawinaya hela hayobalaayo obalaayo obalaay hadaba hore ogaadi inintee lembarkow ka tahay digsi wayaana ahayntii ay wareejiyeen intay mendadi iyo cirjiir caafimaad qabaan halboowlahay iyo intee geesiyadu halgaami walwaali maahayo oo wadnuhu wuu hidiiran yahay habsaami maahayo oo halkee ganka wadan hayaa ay obalaayo obalaayo obalaay hadaba hore ogaadi in digsihii markii ay degeen wayaana wala acayehe walbahaar ku dhacay dhammaan shacabkii ibadeen sacabay tumeen intay ciltiri iyo cirjiir ku cartaami dhulkii halboowlahay iyo intay habluhuna halgaami walwaali maahayo oo wadnuhu wuu hidiiran yahay habsaami maahayo oo halkeehe ganka wadan hayaa gabdhaa hubka qaadayoho ku qalalay direys gabdhaa aabbihi idhaliyo hooyahaan haqoon gabdhaa guur lagu ursadiyo guurihaan haqoon gabdhaa dirace ay xidhaahaan dahabaan haqoon gabdhaa caalanka odayiyo ciidaho yaraba xasiiska ila ahayoho caafimaad hela wayaana nadda ashadiyo tafkigiyo dulliga inaan dabka saarayaan ku taltaal jiraa beelaa miindha haynuhu eba naga aqbalo jawxooyallawa aadan jaabin oodan kala burburin alloo jilibkii ina jaha juuskuyuun handhigin mas-uulkiiyo madaxdu halloo hainala jiraaciidanka qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya waxa ay guulo waaweyn ka gaareen goobaha ay isku haleeleen ciidamada gumaysiga etoobiya oo haatan marahaya dabayaaqo run ahaantii guulaha aya ciidankan faraha badan ee uu dhex taagan yahay guurihii waaweynaa ee ay soo hoyeen soomajeestayaasha ciidanka xoreynta ogaadeenya oo run ahaantii goobo fara badan oo laysku fara saaray dhegta dhiigga u daray ciidamadii gumaysiga etoobiya ee sida afduubka ah lagu keenay iyaga oo dabada laga riixayo. Haddaba shacabweynaha reer ogaadeenya meel uu joogaba waxay ciidanka qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya u dirayaan hambaliyo ku aadan guulaha istabajooga ee ay ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya gaadheen goob kastoo ay joogaanba. Shacabka reer ogaadeenya waxaa lala socodsiinayaa oo ay jabhaddu ama marintooda in ay ku tala galaan inay u diyaar garoobaan marxalad gabagaba ah oo lagu soo afjarayo halgankeennii dheeraa ee muddo saraakiisha ciidanka qalabka sida waxa ay haatan iclaamiyeen amaba ay u sheegayaan dadweynaha in waxa haray ay tahay oo keliya ka dagaalanka goobaha magaalooyinka waaweyn oo ay tahay in dhowaan la ysku fara saari doono ciidanka qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya waxa uu kula dardaarmayaa guud ahaan shacabka reer ogaadeenya guda iyo dibadba in ay adkaystaan amaba ka sii fog ay ugu sii adkaystaan inta yartaa ee hadhay. Waa gebagabo gunaanad ayaa la marayaa ciidanka qalabka sidana waxa uu gaadhay gacanta ku dhigi karo ciidda ogaadeenya uuna ka sudho calanka saddexda midable ee shacabka reer ogaadeenya ay ku dhaataan. Haddaba waxaa dhabaa in gumaysiga aanay jirin awood iyo cudud milatari oo u laaban oo uu ku maquunin karo
ciidanka xoogga dalka ogaadeenaya oo ah ciidan geeska afrika iyo guud ahaan dunidaba caan ka ah lana og yahay inay yihiin ciidanka dhisan ee keliya ee maanta leh hadaf qorshaysan iyo siyaasad ku wajahan xoreynta dalkooda iyo dadkooda.